kulanti u doon jaalayaal waxaan ahay Cabdiweli Cabdi Maxamed madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa safar shaqo ugu amabaxay dalka Burundi wariyahayaga Amin Cadow ayaa ino qaada dhigay warkaas madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo wabdi uu hoggaaminayo ayaa u amabaxay dalka Burundi kadib marti qaad rasmi ah oo uu madaxweynuhu ka helay dhigiisa dalkaas Mudane Beri Nkurunziza ayaa ka wada hadli doona xoojinta iyo horumarinta xiriirka labada dowladood iyo sare u qaadida iskaashiga dhinaca nabadgelyada. Burundi waxay ka mid tahay wadamada dadaalka ku bixiya nabadeenta iyo xasilinta Soomaaliya waxaana ciidankoodu qayb ka yahay ciidamada nabad ilaalinta ee AMISOM. Wafdiga qaybta ka ah booqashada madaxweynaha federaalka Soomaaliya ayaa kulamo lagu lafagurayo adkeynta wada shaqeynta ka dhaxeysa labada dal iyo danaha ay wadaagaan waxay la yeelan doonaan dhigooda dalka Burundi. Dowladda Soomaaliya waxaa ka go'an dib u xoojinta xiriirka ay la leedahay dalalka Afrika si ay isaga kaashadaan dhibaatooyinka iyo caqabadaha ay wadaagaan isuna weydaarsadaan khibradaha muhiimka u ah horumarka iyo dowlad diska.